waxaan rabaa mid inaan caddeeyo aynaan inaguna samaynin hal abuur. Yacni hal abuur waxa weeye iskuullada waa tibuuxi meelaha bannaan, inaynu inaguna maya waxaasi sidaasay u eegyihiin ama turjumaadyo aynu bixinno mawduucan ama qorshahan ay saddexda madaxweynaha Soomaaliya iyo Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia dhowrka koor ka kulmeen. Marka ugu horreysa waxaan doonayaa inaynu caddeyno oo nidaa isdhexgalka laga hadlayaa muxuu yahay. Ilaa hadda waxa weeyaan oo mawduuca ugu weyn yahay regional economic integration, isdhexgalka dhaqaale ee gobolka. Taasi waxay keeni kartaa awal horebana dhinaca amniga waa iska kaashanaynay, waxay haddana keenaysaa dhinacii xasiloonidii siyaasadeed iyo faragelinta siyaasadeed ee jiri jirtay inay meesha ka baxdo. Waxaa isdhexgalkaas mudnig u ah dhaqaale midowgan la sheegayana ma aha wax madaxweyne farmaajo intuu haddii sababo taga ama asmaro tago uu odhan karo saddexdii gobol waa midoobin. Baarlamaan baynu leenahay laba aqal ah oo uu accountable yahay oo kula xisaabtamaya. Heshiisyada lasoo gelayna haddaan baarlamaankiina golaha shacabku ansixinin, haddaanu aqalka sare ansixinin, heshiis ma noqonayo. Ilaa haddana waa yeelwaayo iyo waa inagoo isyeeleelay. War waa ogtihiin siyaasiyiinta hadlaya iyo aqoonyinka hadlayo war murtiyeed madaxweyneyaal kulmay in aanu ahayn heshiis baa lasoo galay iyo awhaam. Xag la geelna wax la qariyay ka weyne heshiis madaxweynuhu soo galo midnimo uu ku sameeyey ma wax qarsoomi karaya. Wadamada kale iyaguba way soo bandhigi lahaayeen. Marka taasi ma jirtay inaan hal abuur samaynin iyo inaan awhaam isku ufulin. Way fiican tahay shalayna waa ka hadalnay maantana way ka hadasheen inaynu u baahan nahay laba shay, Soomaaliya iyo isdhexgalka dhaqaale ee gobolka. Waa marka koowaad waa Soomaaliya. Soomaaliya inaynu inagu gurigeenna wanaajinno, inaynu aqalkeenna ka shaqayno oo barosaskaas socda dib u eegistii dastuurka iyo wadahadalladii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada, dowladda dhexe iyo Soomaaliland qayb weyn bay ka tahay. Waxaa kaloo iyaduna qayb ah adduunyada go'doon kagama jirne in aynu ka shaqayno dagaalada socda ee gobolka, inaynu qayb ka ahaano, hadda wax ku tarsano, miiskii tagno, aynu ka doodno. Shirkii Brussels baan idiin sheegayaa aynu Julaay ka qayb galnay. Shirkaas maalintii koowaad oo aan anigu jeergareynayay waxaa lagaga hadlay Yurub iyo dowladihii waaweynaa ee adduunku sida uu gobolku ugu baahan yahay inuu isu dhex galo dhaqaale ahaan una kala faa'iidaysto. Maalin labaadii shir gaara oo qayb gaara lagu casuumay oo madaxda adduunka oo dhanaba haddana lagaga hadlay isdhexgalka gobolka iyo faa'iidada uu keeni karayo. Tusaale yar baan idiin soo qaadayaa. Soomaaliya waagii hore waqooyiga iyagun baabajaadka lagu yaqaan, laakiin imika koonfur baaba ka badisa, imise diyaaradood oo miiro sidada xamar yimaada maalin walba, waqooyi maalin kasta waxa ku socda dhiigbax, maalin kasta milyan iyo bar dollar oo cash ah ayaa wajahla laga tallaabiyaa. 700 milyan oo dollar way gaaraysaa dhaqaalaha waqooyi ka baxa ee ay ama baradho ama basal ama jaad ama kontraband baha lagu soo geliyey. Waanan ka xumahay inaan idhaahdo khamri waa la qabtay badan iyadoo la burburiyey waa aragtay wax alla waxa Ethiopia ka imanaya wax lagu bedesho oo waqooyi ama Soomaaliland ay ku bedeshaan ma jirto. Milixdiga kalluunka warbinagaga bedesha lagama shaqayn. Maalin kasta 5 diyaaradood haddayna ka madahayn 500 baag oo jaad miiro ah sida oo caafimaadkoodii u xun oo ilkihii inaga daadiyey oo maskaxiyan inoo dhaawacaya ayaa keeniya inooga yimaada. Miyayna ahayn intan fadhiisanno inaynu dhahno war dhaqaaleba inagoon haynin oo dad iska masaakiin ah dhiigbaxan Kenya iyo Ethiopia inagaga socdaa maxaynu ku bedelnaa ma wada fadhiisannaa? Miyayna ahayn maxaynu dunidu kala faa'iidi dhaqaalaha iyo kala faa'iidaysigu siyaasadda adduunka maanta iyaga xukuma. War sideenaynu uga faa'iidaysan karnaa maarketkan ballaadhan 100 milyan iyo 50 milyan ah shirkoodana isaga moosi karna? Anu waan u garaabayaa annaguna koox wasiira ah waan ka doodnay. War laxdu soo nocuntaa waraabihii dugsigii hoose lagu dhigan jiray sheekadii waa ogtihiin. Waraabihii laxda indhaala kusoo carareeyay maanta hilibaad ka dharagtay. Dee laxduna meel u cararta ma haysta ma ogtihiin, way dhalaada. Deedna isagii baa dib u baqay oo yidhi laxdu soo nocuntaa. Gal dad liqa ul baa la iskaga dayaaye. War 100 kun arma ina liqaan 500 kun
ee aqoonyahan KPHD da iyo master ta wada haystay Itoobiyaanka wax bartay boqolaalka kun ee Kenyaanka ee naga aqoonta badan hadaynu isku furno armaadaadkaasi inna hafiya fikirka ahi waa fiican yahay laakiin inaan wax kale ku qufulno inaan oran Eritrea uu keensanaya farmaajo uu doonayo inuu nagu qabsado Itoobiya uu keensanaya taa oversidkeeda weey waxaan anigu 17 sano u dambeeyay ka shaqeynayay Soomaaliya Hargeysa Garoowe Gaalkacyo Muqdisho Nairobi intaas oo dhan dhibaatooyinka ugu weyn ee koofri ka cabata ama Soomaaliya ka cabata waa nin general Gabriel Oran jiray oo dowladnimadeena tutub ku hayay oo dastuurkeena door ku lahaa oo siyaasadeena door ku lahaa waxaan doonaynaa iska dhexgalka dhaqaale gobolkuna uu ka turjumaya no more general Gabriel tamiyeenan isku ogolayn Soomaaliye tamiyeen ka wada shaqeynaa nidaahna talabeeda anaga iska leh uma baahnin in faragelin la ino sameeyo uma baahnin in talada cid kale yeelato inagu aan isku tashano laakiin yeenan hal abuur iyo propaganda iyo isku abuurin Soomaalidu waxa roo waxay u tiri afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda ka jira waa u baahan tahay dawladda Soomaalidu inay media strategy sameeyso waxyaabahan ka wada hadalno loo sharxo dadka Soomaaliyeed muxuu yahay dhexgalkan dhaqaale ee gobolku muxuu faa'iido inoo keenaya maxaa khasaare inoogu sugan taa dawladda loogu fadhiyaa inay sharaxdo aynu iska warsugno yeynaan propaganda oo ku furin waana la sharxi doonaa waa laga hadlay mar walbana waa laga hadli Soomaaliya waxay dani ugu jirtaa inay tashato oo tira maxaa xal ino ah war isku xiiqnaya isku daalnaya maxaa dan ino ah taasaynu ka wada shaqeynayna mid kalena ogaada waxaan umaleynayaa Faarax Cabdulqaadir waa fadhiya waa kii soo geysay horjeeda saaxiibkay Faarax Cabdulqaadir ayaa waagi hadduu xasuusnayna aniga xasuusan waxa markii 2016 dabayaaqadeedii la sameeynaayay baarlamaanka la xulayay ee muranka weyn ka taagnaa aqalka sare iyo xulista baarlamaanka ayaan Faarax sheekaysanay wax laga yaabaa inuu ilaabi laakiin anigu waan xasuusanahay weli waxay ku saabsanayd prosesskan socda yaa dhaxlaya 2009 waa ogeydeen in Bigati Cabdullaahi Yuusuf waa soo baxay dawlad buu dhisay ra'iisul wasaar uu magacaabay aakhirkii ra'iisul wasaar ugu dambeeyay baa wada gaareen prosesskii socday waxa uu aayay oo la yiri nabad si loo dhaxlo hore loo socdo Sheikh Sharif Sheikh Sharif meel buu soo gaarsiiyay 2012 waxa laga yaabaa Garoowan iyo Garoowatu in Sheikh Sharif iyo Cabdiweliba ay maadaama ay tirada midida daabkeeda hayeen ay filayeen state inay heli doonaan ugu weyn ama ay soo noqon doonaan midkood ama labadooda soo wada noqon doonaan tiimay dhicinay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka soo dhexbaxay prosesskii socday waxa uu ahaa Xasan dawlad buu dhisay Umar Cabdirashiid iyo waxa isla soo gaaray iyo Xasan prosesskii ka soo shaqeeyeen oo meel soo gaarsiiyeen madaxweyne farmaajo ka soo dhexbaxay war waqti ma isa siinaayo durba 2 sanadood baynu maraynaaye fursad labada haray ma isa siina waxaan anagu soo wadnaa nidaam cuntama oo hal qof iyo hal cod ah xor ah oo xalaal ah Soomaali wada deeqa kaan nala eega oo nala baandheeya oo fikirkiina ku dara sidaas intaa goorba faalladii Faarax Cabdulqaadir maalinta aanu ka sheekaysanay ay runta u noqotay Ilaah baa og cid u ahay doonta idinka ahaana mooyaane yaa aynu ka wada shaqeyno wax wanaagsan oo noo cuntama sideebu u yimaadaa waa idin ku hambalyeynayaa yeynaana free channel economic integration kaas ama waa u wada aayayna ama cid halkan fadhida meesheedii ka sii qaadi doonta ama madaxweyne farmaajo hadii Ilaahay idmo meel taa ka sii dheer sii gaarsiin doona 2024 insha Allah.